لكن meelaha qaar ay ku jirta magaalada Muqdisho ciyaalka xaafada waxa loo adeegsadaa macnahaas ka duwan dadka qaar ayaan weydiinay waxa ku soo dhaca marka ay maqlaan ciyaalka xaafada aan aad u maasantaa adiga Asr TV barnaamijkan waa barnaamij xiiso leh ee xaqiiqdii marka laga hadlay ciyaalka xaafada ee Soomaalidu waxa dhada hal nin si iyo nin si u qaaday marka aan joogno xaafada magaalada Muqdisho gaar ahaan waa bari xamarweyne xamar jajab ciyaalka xaafada waxay noqon kartaa qof kasto oo reer magaal isu arko oo dadka oo deegaankiisa hooyadiisa aabiis la nool waxay dhigi karaan ciyaalka xaafada aniga ka hadlaa markii qaar ka dadku waxaan dhahaynaa ciyaalka xaafada ahay waxaa loo arkaa ciyaalka xaafada inuu yahay qof kasto aan dhib badneyn caqli low ah maxaa laha aanan laga yaabay baadi inuusan ka imaanin marka la joogo xamarweyne iyo xamarjab waxaa laga yaabaa qof kasto oo reer magaal ah inuu arkaa ciyaalka xaafada inuu yahay laakiin marka gobolada la joogo waxaa suurtagal in loo arko ciyaalka xaafada qof kasta oo macnaha dabaal ah oo aqli aan lahayn oo maxaa la xidhan dibiga ka aqli badan marka waxaa moodaa in ka jiro ismarwaa qolana ay u arkaan inay reer magaal yihiin aysan dhib badnayn soo qof kasta oo ciyaalka xaafada ahna uu yahay qof fiican oo maxaa la bulshada dhaqan yaqaano halka dadka baadiyaha ciyaalka xaafada ay u yaqaaniin qof kasta oo magudba ah ma shaqeysta guriga hooyadiis rab inuu joogo ummadda inuu dhib ku yahay maahane aan dheef aan ku ahayn ciyaalka xaafada hadda marka la joogo Muqdisho gaar ahaan xamarweyne iyo xamar jajab iyo waaberi ciyaalka xaafada daamala waxaa jira hadda kees maalmo dhaweeda nin maxkamadda ka hadlaya oo cero lahay wuxuu yidhi anoo ciyaalka xaafada ah markaas ninkaas daais waxaa laga yaabaa ku dajirina aheeda marka la joogo xamar ciyaalka xamar macnaha ciyaalka xaafada daamalaha laakiin marka baadiye la joogo cunug kasta oo ka yar 12 sano waxaa laga yaabaa inuu ciyaal yahay laakiin 12 sano wixii ka dambeeyo in xoolo la raacsado laakiin kuwa xamar joogo hooyadood iyo aabahood iyo awowahood guriga la degan laga yaabo inuusan shaqo tegin wuxuu isu arkaa inuu yahay marka ciyaalka marka da ahaan wixii ku xiran tahay hadba xaafada aa ku nooshaa ereyga haddaan ka hadlo ciyaalka xaafada waa erey micno badan sameynayo dadna si uu arkaan dadna dhinac kale oo qalabsan la aadaan laakiin aniga muhiimaddeed markaan fiiriyey maadaama aan asal reer Muqdisho hore aan ahay ciyaalka xaafada waxa uu arkaa erey iska okay inuu yahay oo wax micnaha macnaha aan dhib lahayn inuu yahay aaminsanah because of dadka kale ah ciyaalka xaafada nin weyna waxa arkaysaa oo ciyaalka xaafada ay ku dhahayo oo dadkii hore ah oo weliba dowladdii maxaa siiyaad bara camal dadkii shaqaysan jiray marka dad qof wax bartay oo ciyaalka xaafada ayna dhigi karo waa aragnaa marka wax micnaha oo kusii gudban aniga wax caadan u arkaa markaan aan fiiriyo ciyaalka xaafada qof mas-uul ah oo xil hayo ayaa haddana ciyaalka xaafada noqon karo ha aniga waa ahay may da' malahan hadduu asagoo lixdan jiro dhigi kara ciyaalka xaafada oo weliba xil weyn hayo asagoo yar oo ciyaal oo 10 jiro dhigi karaa asagoo dhexdhexaada oo agaasimo guud u dhigi karaa asagoo ra-iisul wasaaraha ciyaalka xaafada dhigi karaa wax micnaha ma samaynayso laakiin muhiimadda waa erey iska fiican oo caadi u aragnaa annaga maadaama ciyaalka xaafadaan ahay waa qof aan macnaha bulshaawi ah oo barbaleen aan wadan ee ka tarjumay aniga haddaan isku dayo ciyaalka xaafada inta badan horta waxaa isticmaalo xaafadaha ayaa laga isticmaalaa qofku markuu joogo laakiin markaad maqasho ciyaalka xaafada waxa kugu soo dhacayo laba micno ayay yeelan kartaa midda koowaad waxa weeyaan inuu qofkaani qof ciyaalka xaafada yar uu yahay ama in uu qof ku dhuumanayo uu yahay oo waxa weeyaan ka cabsanayo ciidan ama inuu wax la qabto ama ka cabsanayo wax kale inuu ku yimaadaan oo dhahaya aniga ciyaalka xaafadaan ahay si kale haddaa u dhigno waxay noqon kartaa qof weyn oo dhahayo aniga ciyaalka xaafada ka mid ahay wayna dhacdaa hadda waxa waaye xaafadaha qaar waxaa ku aragnaa odayaal waaweyn ama
dad jilb culay soo dhahay aniga ciyaalka xaafada ka midnahay ama ciyaalka xaafada nahay marka markii la soo duuduubo macnaha waxa kugu soo dhacaya aniga la tahay inuu qofku yahay qof yar oo markaas ciyaalka xaafada uu yahay bas saxa oo arag u leeyahay ama in qof da'diisi yareynayo oo dhahayo aniga ciyaalka xaafada ka midahay ama qof cabsanaya in la qabto meeshaas oo qariibku ama waxa weeyaan laga aqoonin oo dhahayo aniga ciyaalka xaafada ahay aniga marka waxay la tahay aragaas intaas kama dhaxbaxay ayay la tahay marka erayada hore la isticmaali jiray hadda dhalinyaradan cusub hadda soo baxday way kala duwan yihiin annaga waagi hore waxaan ku dhashay xaafada cabdicaziis waxaana la dhihi jiray ciyaal kambo marka anagoo oday xataa eradan leh xataa stiil waxay na yihahdaan ciyaal kambo marka marmar xaafada xataa annagoo maraykanka joogna waxaa la dhihi jiray ciyaal kambo yaa ka jooga meesha marka dadka cusub oo gadaalka yimid maraykan yimid marka marmar oday weyn oo taagan sideetan jira istaaga wuxuu yihi anaa ka mid ah marka oday caan ah oo la ka saaya ayaan yihi anaa ka mid ah marka waxyaabihii oo aan haddana waa isbedeshay dhalinyaro cusuba hadda halkan ku arkay waa macquul inaad aragtay qof da'ahaan weyn laakiin ku qanacsan in loogu yeero ciyaalka xaafadda gobolka aad joogta adiga maxaa loogu yaqaanaa erega ciyaalka xaafadda